أمل إكسبرس مركز مغشان يبو حد سويديسان وما حي أمل ما حي سحنبار سنتهي أمل وا أمانو أمل وحي مع ميشي دي وقادك تاسي دا أغسر رئيس إيادو لعجها قارسي سددك سيدا أغوناق سياها بدن غوركستا إيا غوركستبا أمل إكسبرس أمل مكخياناتا بس دي أدين ديب تسون روراس قفكيان سيداتا الموغا تين النسكوي ميل سبو لأغي فاينو نبدان أمل إكسبرس أمل shir laga hadlayay abaaraha ku soo laabtay dalalka ku bahoobay urur goboleedka igat ayaa Soomaaliyana ka qayb gashay waxana loogu ballan qaaday $20 million Mareykanka ah shirkan oo lagu soo gabagabeeyay Addis Ababa waxa warkeeda inoo soo diray Salmaan Jamal Saciid waxa magaalada Addis Ababa lagu soo gabagabeeyay kulan looga hadlayay sidii looga gaashaan lahaa abaaraha ku soo noqnoqda dalalka ku bahoobay ururka midowga Afrika shirkan ayaa waxa Soomaaliya uga qayb galay wafdi uu hoggaaminayay wasiirka khayraadka ee dalka Cabdirsaaq Cumar shirkan ayaa Soomaaliya loogu balan qaaday $20 million Mareykanka ah isla sanadkan ay gudoomi doonto si ay uga gaashaamato abaaraha ku soo noqnoqda wadamada geeska Afrika ee Soomaaliya ay ka mid tahay wasiirka iyo wafdigiisa oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixiyay shirkaasi iyo waliba waxyaabihi ka soo baxay Addis Ababa African Union-ka xarunteeda oo ay soo qaban qaabiyeen wadamada IGAD shirkaas waxaa lagaga hadlay sidii xal looga gaari lahaa loona soo afjaray lahaa abaaraha daba jooga ee wadamada IGAD ku soo noqnoqdo shirkaas waxyaabihi ka soo baxay waxaa ka mid ah in Soomaaliya la siiyay lacag deeq ah sanadkan oo ah wajigii labaad oo gaaraysa ilaa $20 million wadamada kaleeto oo qaybta ka ahaa feyskii koobaad iyo feyskii labaadna waxaa loo ogolaaday lacag deymaa in la siiyo anaga lacag deymaana lama siinayo Soomaaliya waxaa la siinayaa lacago deeq ah oo gaaraysa ilaa $20 million looguna talagalay in lagaga hortago xalna lagaga gaaro laguna soo afjaro abaaraha dabada dheeraada ee soo noqnoqda marka shirka wuxuu ahaa wuxuu socday ilaa 3 maalmood shalabu noo soo dhamaaday wasiirka ayaa sidoo kale rajo ka muujiyay in shirkaasi waxyaabihii ka soo baxay ay dhaxalgal u noqon doonto ummada Soomaaliyeed Salmaan Jamal Saciid TV ga caalamiga Universal magaalada Muqdisho kulan lagu heshiisiinayo beelo wada dega gobolada Jubbooyinka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho intii kulankan uu socday waxaa laga digay in loo sameeyo goboladaasi maamul aan loo dhamayn sida wariyaheena oo nooga soo waramaya Muqdisho uu warkan nooga soo diray xilli muddooyinkan dambe xiisada dagaal ay ka jireen magaalada Kismaayo kuwaasi oo la xiriira arrimaha maamul u sameynta gobolada Jubbooyinka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay soo qaban qaabisay mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka kulankaasi ayaa gogol nabadeed waxaa loogu fidiyay dhammaan dadka deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqoonyahanno iyo haween waxaana ay baaqyo u soo jeediyeen dhinacyada isku haysta gobolada Jubbooyinka waxaa sidoo kale mas'uuliyiintii kulanka ka hadashay ay sheegeen in ay ka digayaan in maamul aan loo dhamayn laga dhiso magaalada Kismaayo iyagoona dowladda ku eedeeyay inay ka gaabisay xal u helidda xaaladaha ka jira Jubbooyinka war madnaanti baan ka noqonnaa oo ma dhowrannaa inay dadna ku koriso dadna ay ka ilaaliso ka siriso deegaankooda ma waxaan qaadan karnaa dowladda Soomaaliya waxaa leenahay ha cadayso madax bannaanida iyo sufraanka dalka iyaga kiiyo inay jubbada hoose naga haysato iyo inaan anagu haysano madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha baarlamaanka ka doonan arrintaa inay cadayaan marna soo qaadan waa inay cadeeyaan ayagu laba iyo labaatan sano hadduu aqliga nagu soo noqon waayo waxaan u malaynayaa inay dib dambe noogu soo noqonayni ilaa dadka kale oo
kayimaada maxaa la yiraahdaa Kenya iyo Ethiopia iyo maxaa la yiraahdaa barigaas nooga imaan jiray ay ka degaan annagana nanaga barakiciyo markaasa aqligaoo. Jamaamo caaqilo iyo salaadiin iyo odayaal iyo waxgarad ayay leedahay. Shir baa kismaayo laga furaya baa la yidhi. Odaygii aawe, caaqilkii aawe, siyaasigii aawe, deegaankaa u dhashay cadow bay gacanta ugu jiraan. Micnaheedu soo ma aha markaa meesha aad joogto adoo cadowgu ku haystaan maamul samaysanayaa, cadowgu markuu kaa kacan anoo maamul wataan kuu imaanayaa, sidaasaa dhulka ku hantinaya soo maaha. Marka annagu hasha talan soo jeedinayna waxay tahay oon walaalaheenna maamulka haayo horan aan ugu baaqay baaqyo badan oo naga soo baxin aan ugu jeedinay in la wada tashto. Dhowaan ayay ahayd markii war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu sheegay in kulan wada tashi ah loo qabanayo dhammaan dhinacyada ay quseeyaan arrimaha maamul u samaynta gobollada Jubbooyinka oo khilaafaadyo badani ay ka jiraan. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho. Gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid ah gobollada ugu qanisan dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidii gobollada kale ee Soomaaliyeedba ay ku sugnaayeen waxa uu ku jiray xaalad cakiran muddo 20 sanadood ka badan. Waxaa gobolkaasi uu wajahayay dagaallo kolba waji yeesha, isaga oo gobolkuna uu yahay mid qani ku ah dhinacyada xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga oo xeeb wacan uu leeyahay. Baryahan dambe dagaallo ayaa ka jira gobolkaasi Shabeellaha Hoose, kuwaasoo u dhexeeya dowladda ku meelgaarka ah Soomaaliya, ciidamadeeda oo garabsanaya kuwa AMISOM iyo weliba xarakada Al-Shabaab oo gobolkaasi muddo dheer gacanta ku haysay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir CD ayaa waxaan goor dhaweyd kala hadlay inuu noo faahfaahiyo xaaladda gobolkaasi iminka uu ku sugan yahay. Waxaan rabaa inaan marka hore ku weydiiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama ay dagaal la jireen oo maxay ahayd toonay meesha ay dagaal ka socdeen, maxaad nooga sheegi kartaa iminka waxay ku sugan tahay? Gobolka Shabeellaha Hoose hadda meelihii dagaalada ay ka dhaceen shalay iyo maanta dagaalba ma jirin oo ciidamada isku fidiyeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, geesiyaasha Soomaaliyeeshaasha iyo ciidamada walaalaheen AMISOM ay ugu horeeyaan ciidanka Uganda, runtii deegaanada iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo horkacayay intaas oo dhan. Maxaa ku yiraahdaa deegaanadu waa nabad, deegaanadaasi maxaa ku yiraahdaa wax qalalaasaab yaraatay kaba jiraan. Nimankii argagixisada oo khawaarigta ahaana runtii hadda Ilaahay baa oofsaday, ummaddii Soomaaliya dhibkay ku hayeen way ka leexdeen. Hadda way carareen oo dhinacay u carareen kulitaba ayaga yaqaana. Anagana haddee gobolka Shabeellaha Hoose ayaana quseeya, walow gobolka Bay macnaha gudaha ugu sugan ciidanka anagoo hogaaminayna hadda Buurhanka baan ku sugannahay runtii. Oo haddee gobol aan darisnahay oo walaalanahay weeye saalaaligeeda. Marka haddee degmada Buurhankaba caawa waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada maxaa kura walaalaheen AMISOM iyo Uganda iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose runtii. Saalaaliga marka maamulka gobolka Bay ama degmada Buurhankabana saacadaha soo socda berita ayaan sugeynaa insha allah inay nagala wareegaan xilka. Saalaaliga marka deegaanada cagtal Soomaaliya waxaa ka mid a sida Jiirukuulow, sida Qardho, jamiicada Cabdiguray, madax maroodi, Faraar Goobe, Baabuur Laawe, Daabaan, maxaa ku yihahdaa Rayd Baktiile, Elbashiirow, ilaa iyo maxaa ku yihahdaa deegaano fara badan. Runtii ciidanka dhinacii kale waxay isku fideen qoryooley meelo hoosta tuulooyin sida maxaa ku yihahdaa Gaayirow, sida maxaa ku yihahdaa tuulada Cali Guble, sida War Saleemaan, Hamin Guuraay, ilaa iyo maxaa ku yihahdaa meel dhow Garas Jeereed iyo maxaa ku yihahdaa Cusmaan Gaduud, ilaa iyo maxaa ku yihahdaa dhinacaas oo dhan, ilaa iyo Kabtalaas Jeerid Banaaw, ilaa iyo Buule Sheekh Gulweyn, meelahaas oo dhan ciidanka ilaa Gulweyn uu kusii dhow yahay. Marka hadda ciidanku ciidan istaagana dhinac walba waa laga dhaqaaqay. Guddoomiye, marka adoon hadda waxba halhal usoo kala qaadin oo aan halhal u tirin magacooda, meeqa degmo ayaad markaad isku koobto gacantiina ku jirta? Waxaa gacanteena ku jira runtii gobolka Shabeellaha Hoose 8 degmo ayuu ahaa xilligii Maxamed Siyaad,
haddana 15 degmo waxa naga maqan maxaa ku jira waa 3 degmo ama 4 degmo qoryooleen hadda kaabin ku saarnahay oo caawi bari maxaa ku jira aan leenahay iyo maxaa ku jira waa baraawo iyo sablaal ay ku duwaray intaas bisaa naga maqan intii kala dhan gaantay inay ku jiraan anna gudoomiye abduqadir meel walba dagaal ka dhaco ama dhinciina ha noqoto guusha ha raaco ama dhinaca kale inka soo horjeedo guusha ha raacdee waxa mar walba dhaca qasaaro naf iyo mood iyo maal iyo wax walba leh marka idinku maadaama aad tihiin maamulki oo aad dhinacii dowladda ka socotaan mas-uuliyad weyn baydan saaranay maxaa qorshayaala oo aad dejiseen oo aad uga baaqsan karaysaan dadka rayidka ahi inay dagaalada ku dhintaan waa sax aadnan oo walaasheedu waa mahadsan tahay annaga horta waxaa naloo soo igmaday naloo soo doortay shacabkaas inaan ka shaqeyno wanaagooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda in la badbaadiyo naftooda iyo xoolahooda iyo deegaankooda iyo guryahooda iyo beerahooda saalaaligeeda marka waa maxaa lagu talagalay ciidankan ciidan aad iyo loo soo tababaray weeye hadday aan lahay kuwa soomaalida iyo hadday aan lahay kuwa uganda saalaaligeeda marka ciidankan magaalo walba maxaa ku jira dagaalo kama dhicin hadda sababtoo ah magaalo walba waa la hareereeyaa dhinacyada waqooyi bari galbeed iyo koonfur ayaa laga maraa ama laga degaa kadibna maxaa ku jira wixii ku jira oo dhan waa isaga baxayaan oo nimankii khawaarijka saalaaligeeda marka xabad dagaalo kama dhicin magaalooyinka haddaan sheegay sida bariiri dagaal kama dhicin awdhegle dagaal kama dhicin mubaarak dagaal kama dhicin janaale dagaal kama dhicin kabtalaas yiridana dagaal kama dhicin maxaa kuwa leegi iyo tuulooyin hoosima dagaal kama dhicin tortoro tuulooyin hoosima dagaal kama dhicin hadda tuulooyinka qoryooli hoosimaado maantana isku fiday dagaal kama dhicin degmada buurakab iyo tuulooyinka hoosimaado maantana isku fiday dagaal kama dhicin saalaaliga marka dadkii ayagaaba soo dhiibay hadda shabaab hadda taqriiban waxaan haynaa bariri awdhegle janaal haddii laysu geeyo ilaa la xidimeeyo toddobaatameeyo al-shabaab soo dhiibay oo gacmaha taagtay oo yidhi annaga waa ka baxnay shabaab oo maxaa kuwa dadkeen nolol iyo waxaan rabnaa iyo horumar baan rabnaa marka kuwa kalena kolleyta inay jid kusoo jiraan baan filaynaa ugu dambaystii gudoomiye cabdiqaadir sidii ma jiraa qorshe xilliga dheer a ugu talagasheen waayo meesha markuu dagaal ka dhaco oo cid haysatay laga xoreeyo oo laga saaro oo maaragta maamul kale uu ku wareego qorshe dheer baa loo baahan yahay si meeshii xasilooni ugu soo noqoto taa ma idiin degsan tahay annaga waa noo degsan tahay deegaan walba haddii la qabto horey waxaan ka geynaa maamulkeedii waa dhisan yahay waa geynaa sidaada bariri maxaa maamulkeedii waa dhisnaa awdhegle maxaa maamulkeedii waa dhisnaa horeyaan ka geynay ayagaa gacanta ku haya boliis salligii iyo amnigii iyo wixii o dhanba iyo maamulkii janaale maamulkeedii waa dhisnaa maxaa ku jirada horeyaan ka geynay isla markiiba tuulooyinka oo dhan saas leeg oo dhan saas waay buurakaba maxaa ku jirada ayaa xoogaa waxaa jiray gaab oo ah in maamulkii gobolka bay uu na soo gaari waayey maanta saalaaligeeda marka gudoomi ku-xigeenka degmada leego na la yidhaha gaashaan ayaan nidhi maxaa ku jira si ku milgaari odayaashii maamulka degmada intuu ka imaana la sii shaqeey meel aan maamul ka jirinba haba yaraatee ma jirto meel kasta maxaa ku jirahdaa odayaashii iyo maamulkii iyo dhaqankii wixoo dhan baan isku xirnay ciidankii saalaaliga marka waa wax walba waa ka hortagnay wixii hore u dhaci jiray oo dhanba darsi baan ka qaadanay in balliqay dhacdo in dili u dhaco in aargoorsi u dhaco in maxaan ku jirahdaa waxyaalo badan ay dhacaan intaas oo dhanba waa ka hortagnay saalaaligeeda marka hadda janaale maanta waxay ka fureen maxaa ku jira ciidamada amazon uganda isbitaal ay ka fureen oo lagu daaweeyey 375 qof ayaa lagu daaweeyey kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka shabeellaha hoose cabdiqaadir sidi oo qadka telefoonka goor dhaweyto iigu waramaayey 20 sano kadib dekedda weyn ee magaalada muqdisho waxaa laga dhoofiyey xoolo gaaraya 550 neef oo lo ah kuwaasoo loo dhoofiyey dalka cumaan warkan waxaa muqdisho nooga soo diray cabdulaahi axmed nuur muddo 20 sano kadib waxaa markii ugu horreysay muqdisho dib looga bilaabay dhoofinta xoolaha nool waxaana habeenkii xalay magaalada muqdisho gaar ahaan dekedda laga dhoofiyey 550 neef oo lo ah kuwaasi oo loo waday waddanka cumaan arrinta dhoofinta xoolaha soomaaliya waxay dib u bilaabatay markii lagu guulaystay lana ogaaday in caafimaadka xoolaha soomaaliya ay wanaagsan yihiin maxamed cali cumar caanuug oo ah mudane hore uga tirsanaa baarlamaanka soomaaliya haddana ka mid a ganacsada dhoofinaysa xoolaha oo la hadlay warbaahinta xilligii ku sugnaa dekedda muqdisho ayaa sheegay in ay ku guulaysteen dhoofinta xoolahan kadib markii ay dadaalo dheeraad u galeen sidii waddamadii xiriirka ganacsi ee dhinaca xoolaha lahaa soomaaliya
ay uga dhaadhicin lahaayeen in xoolaha Soomaaliya ay yihiin kuwa caafimaad ahaan wanaagsan. Anagoo ganacsatada Soomaaliyeeda xoolaha bilaabaysaan nahay kambanigeenna ee Al Cimraan ee bilaabay dekedda Muqdisho ee 22 sano xirneed runtii waa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Annagaa bilownay meesha tan, haddana xoolihii way isdaba joogaan oo markab weyn oo xoolo qaadaya jooga oo ilaa 3,000 neef oo geela, ilaa 2,000 ari ah, ilaa 2,000 loo qaadaya. Dadaalkaas iyo mataqaana rajadaasu waxaan ugu mahadcelinayaa dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kuxigeenka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya Abdulqaadir Sheekh Ismaaciil oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ganacsi ahaan ay Soomaaliya faa'iido weyn ka heli doonto dhoofinta xoolaha nool ee iminka dib loo bilaabay. Halkan waxaanu u nimid in aanu furno dhoofitaankii xoolaha Soomaaliyeed oo xirnaa dekeddan Muqdisho ka xirnaa muddo 23 ilaa 22 sano ah aysan ka dhoofin. Taa waxaad ku garan kartaan waxqabadka xukuumadda 3 bilood jirsatay iyo isfahamka dowladda iyo ganacsatada dhex maray ayaa taas ka garan kartaan. Caawa laga bilaabana inay furan yihiin dhoofitaankii xoolaha oon u furno ayaan halkan u nimid. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho. Maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada Bari, Karkaar iyo Sanaag ee dowladda Puntland ayaa maanta waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah eedaysanayaal loo haysto dilka Allaha u naxariistay Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo September 5-teedii sanadkii 2019 lagu dilay magaalada Boosaaso. Eedaysanayaashan oo isugu jira rag iyo haweenay ayaa waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Godane oo isagu la xukumay isagoo aan maxkamadda joogin oo aan xaadir ku ahayn, kaasoo isagana ku jira dadka lagu xukumay dilka toogashada ah, laguna sheegay in uu soo diyaariyay ama uu soo amray in sheekha caalimka ahi la dilo. Maxamed Madani ayaa warkan noo soo diray. Waxaa maanta la horkeenay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobollada Bari, Karkaar iyo Sanaag eedaysanayaal ku eedaysanaa dilkii loo geystay Allaha u naxariistay marxuum Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo 5-tii September ee sanadkii 2019 lagu dilay magaalada Boosaaso. Gudaha maxkamadda ayaa waxaa soo buuxdhaafiyay dadweynaha u fara badan oo doonayay inay dhageystaan xukunka maxkamadda, iyadoona ammaanka ay sugayeen ciidanka amniga ee gobolka Bari. Markii la dhageystay eedaynta xeer ilaalinta iyo qareemada u doodaya eedaysanayaashani ayaa qadar kadib waxaa go'aanka maxkamadda ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobollada Bari, Karkaar iyo Sanaag Cabdi Fatax Xaaji Aadan. Dil toogasho ah Maxamed Maxamuud Maxamed Saacadoole Abu Hureere la yiraahdo 22 jir waxay ku xukuntay maxkamaddu dil toogasho ah Cabdiraxmaan Maxamed Cali Ina Muumino 28 jir waxay ku xukuntay maxkamaddu dil toogasho ah Cabdiqaani Nuur Maxamed Qorane Ina Ruqiyo 28 jir waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah Ruqiyo Xasan Maxamed Yuusuf Ina Salaado Warsame 25 jir maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho. Marka laga yimaado xukunka lagu riday eedaysanayaasha maxkamadda la horkeenay ayaa waxaa jiray dad kale oo ku eedaysanaa falkani oo goobta ka maqnaa. Cabdi Fatax Xaaji Aadan, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobollada Bari, Karkaar iyo Sanaag ayaa mar kale ku dhawaaqay xukunka ay mutaysteen eedaysanayaasha aan maxkamadda la horkeenin. Waxaa maqan oo ka fikiray goobta gacanta biliiska iyo dowladdaba Cismaan Cabdirasaaq Saacid oo magacis xarakeega la yiraahdo Khaalid maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho. Xasan Jaamac Xasan Surato oo maqana maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho. Mawliid Maxamed Aadan magacis xarakeega la yiraahdo Gaashaan maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho. Cismaan Axmed Qaasim magacis xarakeega la yiraahdo Ayuub maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho. Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Cumar Ayaanle oo maqana maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho. Ninkii soo abaabulay oo amarka bixiyay sida ay sheegeen oo magacis la yiraahdo Axmed Cabdi Godane waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho. Si walba ha noqotay, xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobollada Bari, Karkaar iyo Sanaag ay ku riday eedaysanayaashan loo haystay dilkii lagula kacay Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli muddo ku siman sanad lagu raadjoogay sidii sharciga loo horkeeni lahaa cidii ka dambeysay dilka Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Maxamed Madani, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boosaaso. Dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland ayaa qayb cusub lagu kordhinayaa.
وحنا مانتا دقحي اوغو هرريي قيب تاسي لغاي وزيرك حنانا دا حولها اي سومالي لان سيدا واركان اونوغو صدر عبدكرين محمد جامع wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Dr. Cabdi Oo Daahir Cali ayaa maanta xadhiga ka jiray dhismo cusub oo lagu kordhiyay wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Dadmeed munaasabad ballaaran oo loo sameeyay xadhiga jarista dhismaha cusub ayaa ugu horeenba waxa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Dadmeed Jamaal Xuseen Hurre oo soo dhaweeyay dhismaha cusub ee loo dhisay wasaaradda xanaanada xoolaha mudane wasiir aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad xadhiga ka jirtid maanta xaruntii xanaanada xoolaha ee gobolka Dadmeed iyadoo ay rugayro kale jiraan haddana waxay qayb ka tahay arrimahan xaruntani 15 xarumood oo laga dhisay wadanka taas oo in ka tarjumaysa ballanqaadyadii in xukuumadu ay ugu ballanqaaday in ay xanaanada xoolaha la xanaaneeyo laga daaweeyo waxa isna dhankiisa ka hadlay munaasabadan duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse wasaaradda xanaanada xoolaha runtii mudane wasiir shacabka reer Oodweyne sidoo kale diyaar tihiin una jecel yihiin furitaanka wasaaradda xanaanada xoolaha runtii loo fur wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Dr. Cabdi Oo Daahir Cali oo soo afmaray munaasabadan ayaa xadhiga ka jiray dhismaan cusub ballan qaadanay inay wasaaradiisu keeni doonto gaadiid u adeega wasaaradda xanaanada xafiiska shirkadda dayuuradaha ee 784 amaba 748 Air Service ayaa maanta xariga laga jaray sida ay noogu soo warramayso wariyaheena Nairobi noo joogta Xamdi Maxamed Kadiye Kambaniga diyaaradaha ee 748 Air Service ayaa maanta xariga laga jaray inkastoo uu kambanigani hore u jiray ayaa haddana waxa lagu soo kordhiyay diyaarado hor leh oo xawaarahoodu u dheereeyo oo cusub waxana laga kireystaa diyaaradaha waxa qaybta suuqgeynta u jooga kambanigan Rashiid Cabdi haddaba munaasabada ay ugu talagaleen inay si cad ugu shaaciyaan kambanigan iyo waxqabadkiisa ayaa waxa ka hadlay Cabdirisaaq Cali gudoomiyaha kambanigan iyo sayidka Soomaaliyeed ee arrimaha waxbarashada iyo bulshada iyagoo ku sugan goobta ay maanta ku soo bandhigayeen kambanigan oo ahayd garoonka diyaaradaha ee Wilson Airport kambanigan waxa la yiraahdaa 748 Air Services wuxuu shaqeynayay ilaa iyo 1995 waxaanu ka shaqeynaa dhinaca gargaarka relief iyo humanitarian mal ka shaqeynaa UN tan la shaqeynaa clients ugu waaweyn waxa weeye UN ta ay ku jirto madaxa UN ilaa iyo dadka ka shaqeeya gobolka regionka ka shaqeeya madaxdooda waxaanu qaadnaa shaqaalaha u shaqeeya UN ta waxaanu qaadnaa dawooyinka degdegga loogu baahan yahay meelaha tabaaleysan dadka ay joogaan waxaan qaadnaa haddii ay jirto wax ka dhacay ama qarax ka dhacay dhaawaca baanu ka soo gurnaa meelaha looga baahan yahay sida Soomaaliya, Burundi, Rwanda dhulkaas oo dhan ka qaadnaa waxaanu ku takhasusnay inaanu ka shaqeyno meelaha ay ka jirto qulqulqoladaha sida Soomaaliya, South Sudan, Rwanda, sagaashan iyo lixdii DRC sagaashan iyo toddobadii sagaashan iyo lixdii marka waa kambani noocaas asaas waxaanu qabnaa diyaaradatan waa diyaaradii ugu horeysay ee u diyaar ah inay qabato hawlaha noocaana nooceedana waxa la yiraahdaa Q400 waa waxa lagu sameeyay Canada waxa ay tahay diyaaradaha la yiraahdo way ugu dheereysaa ee ku shaqeeya propellerka waxa weeye waa diyaaradii ugu horeysay ee u diyaar ah inay qabato charter flights ama se flightyo khaas ah ha noqoto mid UN ta noqoto haday noqoto private ha noqoto ka shaqeysa weeye runtii waxaa farxad noo ah inaan ka qayb galay kambanigan cusub ee Air Service oo niman Soomaaliyeed oo walaalaha ay leeyihiin inaan ka qayb galay farxad baan noo tahay iyagana waan soo dhaweynaynaa maamule Rashiid Cabdi waad mahadsan tahay waxbaan baad soo kordhisay ilaahay ha idinku arsoqo risqa xalaala kambigiina allah idin barakeeyo barakallah fiikum jazakallah khayr runtii safarkani waxa weeye waa safar raaxo leh waxaanu ka duulay Wilson Airport 12kii duhurnimo waxaan ku soo wareegnay Buurta Afrika ugu dheer oo Kilimanjaro ah intaan saarayna runtii service fiican iyo khidmad fiican baan helay
إلهي هو بركي نمان كان سوماليا دي كمبانيغان لأير سارفيس حمد محمد كذية يونيفرسال واركي او ادين كغا ايمانيا تلفزيون كا يونيفرسال انيغو آمين انا ادلا سعودسيني حلقا وانغا انتا تاني انتا انو واركانو اكلا حوادكو كل مدونو وحنا ادين كو دافعي الناس دا ايان نبت كليو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.